بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعلى ونسان ما باغيارتا قيمين تقدرين تايش مادة بدني هودا لقلاح يدائي دمانتين بالرغدان كريم حالكني وحرون تقوية تلفيشن كغران كسومان لان او كل يهي مقالة هارقيسا وحانا لسو قاني امينتي عن جيسو قدين شمي وروحي دالك قديس يدافع عالم كنغا سو قاني ورقا سينا وحاو ديارة ودلسو حسين دونا انيغو احمد ساقي دار حسن قضبضا ورقا ايغا قدور كرون وحاكمدا madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraya ayaa shir dadweyne isugu yeeray xarunta qasriga madaxweynaha Soomaaliland golaha guurtida salaadinta iyo boqorada waxa uu ku wargeliyay inay gurmad degdeg ah ay ka galaan shaqaaqadii dhaxmartay labada arday ee walaalaha gar ahaan degmada Dharking oo ka tirsan gobolkaasi Soomaaliland wafdi ballaaran oo hoggaaminaya guddoomiyaha xisbiga talada dalka ayaa kulmiya ahna musharax madaxweynaha xisbigaasi kulmiya mujaahid muuse biixi cabdi ayaa gaaray gobolka awdal magaalada madaxdiisa boorama wasiir ku heeganka wasaaradda waxbarashada iyo taaliinta sare ee Soomaaliland ayaa toobar u furay 785 macalin oo ka kala socday gobolada kala duwan ee dalka mayrka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Aydeed Cabdiraxmaan Soolteeko ayaa kormeer ku tagay dhismaha wada ballaaran oo yeelan doonta caasimadda Hargeysa kana kooban 200 mitir dhinaca wararka caalamkana xukuumadda dalka Faransiiska ayaa goobaha ciyaaraha ka mamnuucday inta ay socdaan qabiga noocyadiisa kala duwan dalka Mexico waxaa ka dhacay mudaharaad ay soo abaabuleen qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada kala duwan ee dalkaasi akhyaarta awooda nagala xidha intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkayga ugu doorka roon haatana ku soo dhawaada qodobadaasi iyo warar kale oo faahfaahsan madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraya ayaa shir degdeg ah isugu yeeray xarunta qasriga madaxtooyada Soomaaliland golaha guurtida salaadinta iyo boqorada dalka waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay sidii loogu gurman lahaa labada arday ee walaalaha ee shaqaaqadu ay ku dhaxmartay degmada Dharking oo ka tirsan gobolkaasi Soomaaliland شركنا وقدامنا يا مدحونا قرن كسومالي لان مدنا احمد محمد محمود سلاي وكنا وهلنا يا اي مدحونا كوغان كشمورية سومالي لان مدنا عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلعي قدامي اقولها قرتي سومالي لان مدنا سليمان محمود ادن يا كوغان كيسو كوباد مدنا سعيد شام علي وزير وزارة مدحتوية مدنا محمود حش عبدي ورفافينتا مدنا عثمان عبد الله سحرديد غيبنا اي كاهايا لا سرادينتا يا بغردا سومالي لان اي ujeedadii soo ahaa sidii loogu gurman lahaa labada arday ee walaalaha ee shaqaaqadu ay ku dhaxmartay degmada Dharking oo ka tirsan gobolka Soola shirkaasi ayaa intii uu socday waxaa lagu lafaguray diiradana lagu saaray la iskula gartay in 22 xubnood oo isugu jira salaadiin boqorro iyo golaha guurtida Soomaaliland ay door muuqda oo muhiim ah ay ka soo qaataan deminta dagaalkaasi iyo kala dhexgalidda labadaasi arday ee walaalaha sida ugu dhaqsaha badanna ay u baxaan markii laga soo baxay kulankaasi waxaa si wada jira warbaahinta dawladda ula hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland qaar ka mid ah salaadinta ka qayb gashay kulankaasi iyo golaha guurtida Soomaaliland wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland mudane Cismaan Cabdullaahi Saxardid Cadaani oo ugu horeyn kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu sharaxay ujeedada kulankaasi wuxuu shirkaas ahaa macnihiisu sidii loogu gurman lahaa labada beelood ee walaalaha ah ee shaqaaqadu ku dhexmartay Dharking sidaa ka war haysaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo wuxuu amray habeenkii shaqaaqadu dhacday ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland si ay shaqaaqada iyo dadka walaalaha u kala dhexgalaan ilaa maanta oo aynu joogno ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ku kala dhex jiraan labada walaalaha ah waxaa la isla gartay
ومدحوينه دبادنا ودري رقو ضيالة إيو وزيرو إيقونا مانتا إلا مانتي كسوغان مقالا مدح دا قبل كسول إلا سعانود مانتا وحالي سلقرتي قورتي دا بغرادة إيا سلادين تيش مريد سومالي لان تيرو كوبيا لواتانا أو كاكوبان سلادين تاس إيو قورتي دا مريد سومالي لان ورنتي سلادين تي بغرادي قد قد ووضا قروين تي مريد سومالي لان كو عانا ماشي إنا كهول قلان شقاقة دا چرته وصدق سانا أو بحيدونا غار كميدا السلادين تا إيا بغرادا كاقايب غالي كولان كاسي أيا إيا غونا كهالي وحانا يغو باقين لبادا أردا إيا شقاقات وايكود أحمرتاي دقمدا بركين جيو إن أي جوجيان دقالة داسي وحان مرحجين إن إلهي سبحانه وتعالى تتكاول على هابوك وذا برعاد سومريو إن لبتنا إلهي سبحانه وتعالى وكدل قهضو إن آذي آدبان رونتين وغفن ما هيدبات تزماشك العضي waxaan idin ka rajaynaynaa in idinku ilaahay ka cabsataan dhamaantiina ka wada shaqeeyaan nolosha inta hadhay nolosha inta hadhay ka wada shaqeeyaan nabad ka wada shaqeeyaan nagu sintaan oo magaraysaan intaan idinku soo gaareyno tolimadiina dhisideeda iyo wanaageeda inaan nagu sintaan cid kasto oo arrinkooda iyo walaalnimadooda iyo wanaagooda ka shaqeeyaysana inay gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhaweeyaan oo ay nabad iyo nolosha wax walba ku horaysiyaan walaalayaal waxaan aad iyo aad iyo aad idin ka codsanaynaa annagoo danteena wada wadna ta islaamka wadna walaalayaal inaad naaqbashaan oo aad quriga dhigtaan oo aad caqliga ka shaqaysiisaan ood nabadda u soo noqotaan ood ilaahay u soo noqotaan bilahii ugu khayrka badnaa ee uu dembi kasta oo la galaana ka weynaa dunuubta kale khayrka la sameeyaana ka weynaa khayrarka kale ayaynu ku jirnaayo walaalayaal allaha dhammaanteenina garasiiyo madax dhaqameed ahaan annagana waxa weyaan waajib gaar ah oo nasaaraa oo hadda ka hor nasaaraa waanu ku jiray ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu inala qabto aniga tiraayo gaar ah wax kale leedahay waa abtiyaday waa halkan ka soo jeeday runtii waxa weyaan tacsi gaar ah ayaan dadka meesha ku dhintay aanu sii dirayaa waxaan leenahay gurmadka waa laajibnay waanu soo soconaa waanana tegaynaa waxaan leenahay baaq ugu jeedinaynaa walaalaheenna abtiyaday dhibaatadu ka dhex dhacday inay intaa ay ku hakiyaan oo inta arrinka laysugu imanayo qolo waliba ay dacdeeda ka xakamayso waxaan leenahay walaalayaal waxaa meesha ka dhacay waan idinka tacsiyaynaynaa wixii dhintay allah ha naxariisto waxa dhaawacaana allah bogsiiyo waxa dambana allah inooga nabadgeliyo dil gacanteenna ah nin waliba dilmuu ku xukuman yahay mawdka wuu qoran yahay laakiin dil gacanteenna in ilaahay ka nabadgeliyo intiina dambe taasna walaalayaal waan ku talinaynaa ergaan nahay waan soo soconnaa waan idiin imanaynaa wixii horee dhacay maahe waxa dambe walaalayaal waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu sintaan oo aan wax dambe oo ka daba dhaca wixii horee dhacay in naga foojignaado waxaan idin leeyahay caqligu ha shaqeeyo walaalnimadu ha shaqayso maanta dalkiinna iyo dadkiinna waxa idinka qabaan ha shaqayso waa kuwaasoo ciidamadii qaranka way idinla joogaan xukuumaddii iyo golayaashii dhalalkiina way idiin soo gurmanayaan waana idiin imanayaan waanaynu suganaynaa ilaahay idinkiina waxaanu baryaynaa ilaahay baryanayna bisha rabadaan inagaga dhammaato arrintaasi khayr oo sal laba xildhibaan oo iyaguna ku hadlayay magaca golaha guurtida soomaaliland ayaa ugu baaqay labadaasi meelood ee walaalaha in ay joojiyaan dagaalka islamarkaana ay nabada qaataan dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho middeeda kale waxay yidhaahdaan ka nool kii dhintay dhimaye ka nool ha loo taliyo kamaanta nool baa talayaysa inala gudbinta taa waxaanu leenahay idin weydiisanaynaa idinka baryaynaa nabadda ayaa macaan leh dhadhan leh wax walba ay ku suuroobaani aan nabadgelyada ilaalino marka hore waxaan leenahay dadkaas walaalahaya intii dhimatay allah u naxariisto inta dhaawacaana allah inoo caafiyo inta noolla ilaahay ha garadsiiyo inay fikiraan ay gartaan
إني بدباديان إنت ضمبئ نول إني أفكران شركة ومدحونا غرانك سومالي لان مدانا أحمد سيلاي ويسوغي أري قولها قورت دا سلاطين تأيي بغرادة سومالي لان أيها أحمد كسو باقمي وقت يسي وفتي بلارانا يوغامني يقدومي حسبيغا طلبة دالك أيها كلمية أهلا مشرحة مدحونا حسبيغا سي كلمية مدانا مصبيحي أفدي أيها قاري مغالا مدحضا قبل كأوضل إيه بورما ففاين تورك أسي وحمقالا بورما نوغسو دري وريها وفتيغا سي نوغسو رضوان عيدين إسماعيل وفتي بلادان او كاكوبان هوغان كسرى حسبغا كلميه حكومة سوماليلان او وهليو بروفزير احمد اسماعيل سمتر او هوغاميني قدوميا حسبغا تلادة دلك هايه كلميه مدن موسيب بيحي عبدي اهلا مرشا حاجيغي ده مدحونا حسبغا ايا سعودان شغاكو تغي قبلادة قلبيت كسوماليلان هوغان كسرى حسب الحاكم كتلادة دلك هايه كلميه يه بروفزير احمد اسماعيل سمتر ايا مقالي ده قبيلي كلان بلادان او لبقيسو ده كلية شي وحقرادك او ده ياشا يه مدحدة نغن ke gobolka gabeelay iyadoo si qoto dheer labada geesooda iskula lafagureen xaaladda guud ee dalka iyo qorshayaasha siyaasadeed ee mustaqbalka Soomaaliland wufudu waxa Suudaan kooda uga sii gudbay magaalada Boorama xarunta gobolka Awdal iyadoo si diirran loogu qaabilay duleedka magaalada Boorama madaxda gobolka Awdal kuwa degmada Boorama iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Awdal ayaa si ballaaran u soo dhaweeyay wufdiga hoggaanka xisbiga kulmiye iyo xukuumadda ka kooban ee Suudaanka shaqo ku tagay magaalada ورمي حرنتو قبلك أوضل سوين أيا قبلة قلبيتك سومالا لوغة دريمية كبيريتانك بروفسر أحمد إسماعيل سمتر يحسب الحاكم كتلادة دلك هاي كلمية يدو مالنت بري اللو بلسي هاي مناسبة وينو حسب الكلمية أي كسو بيريان سياسيين ميسان علوس كله ساحد سياسة سومالي لان وبروفسر أقويهان أحمد إسماعيل سمتر وككوي هاي قدوميا حسب كتلادة دلك هاي كلمية مدن الموسيب بيحي عبد أهل المرشحة جدا مدحوني حسبها أيا كهالي وتشدد ودارية السعودان كان يكسو قارين مقالة البورة ما حروتها قبل كأوضل أوضل ayaan soo warbaahin imkan aad iyo aad baa maatay Ridwan Aidid Ismaaciil Akid telefishanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada Boorama wareysiga laga soo gaaray gobolada iyo degmooyinka dalka waxa ku jira xaflada xariga sharida mashruucana iyo xalaba iyo yaxkow ee biyaha ayaa dadaal ballaaran oo ay ka qabtay wakaaladda iyo waliba wasaaradda biyuhu waxay gaarsiiyeen in maanta ay deegaamadaasi biyo cabaan ugu horeyn mashruucan uu maanta xadiga ka jiray wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha يا وحاد الكجيري إنجنير خليف وسوق السعودي SNDF وحنا كورة بيت ذلك وكالة إياه يدان أيه وقرن سيدي أي حلبة إياه يحكو أيوه اللي هاي مبيو المشروع أنا وحكا كوبيني هاي مركا لغا صوت بلابة بركد كتا الله يعني حرف أي بيو كسو شبطو وشان كيلومتر إياه وحقاوي شان كيلومتر إياه بقول متر وي تخدوبا قوبود أيه لغا عبا إسكول إياه يو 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 اللي حكيسته واحد فيلا يا أنا تايمر كيو الرسالة وما يهال كان كنسي بدن تايم مقالة هرجيس برتن كده ميلا بدن عندين يوروبيا هيلين واحد هال كان عندونا يا هنا وقام عند رعدي مشروع عن فرينيس أو مشروع صندوقة هرم مارينتا سومالي لاند SDF لو يقرانو waxaan laga yaabaa mustaqbalka hadii aan u yiraahdo inay mashruucaan sii kordho Maria Guud ee wakaaladda biyaha Ibrahim Siyaad Yunis ayaa isaguna waxa uu ka rabay dadaalka wakaaladda ee sidii ay biyo u lahayn dhammaanba dadka iyagu caasimada ku dhaqan iyo nawaaxigeedu mashruucaan SDF ta oo ah qaybtii labaad wuxuu ku jihaysnaa 5 kilometir iyo 100 mitir oo beeb la soo dhigay iyo 7 kaalmo laga sameeyay xafadaha ay xawan iyo ay xato in aan joogno Ilaahay baa mahadlan ugu guuleeyay waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa cid ka soo gacan ka geystay hawsha oo ugu horeeyso dawladda isku tagay sanduuqa horumarinta Soomaaliland oo gacan weyn ka geystay mashruuca ayaga laantood ayna fuleen wasaaradaha qorsheynta qaranka iyo wasaaradda biyaha oo ayaga laftood laantood ayna hawshaas fusheen iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo hawlahan kulligood
isugu hormuud ku ahaa in mashruucda SDF2 sida uu socdaan u shaqeeyaan marwaadna oo kamida dadka muxtarimiinta ee ku nool dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa iyaduna hadal ka jeedisay xaafada ay xalaba oo iyadoo xaafad maanta biyeeshay waa meel buuraleya waa meel adag waxa loo sameyn karaa biyo aan barkado biyaha kaydiya oo simid inta loogu xiro biyaha loogu kaydiyo barkada balaaran oo dhulka ka hooseeya jiingana lagu daboolo kuwaas oo marka jiilaalku yimaado ee biyahan dusha ka soo baxaya dhamaadaan ay ka dhaansadaan waxaan codsanayaa intii ku baxday intan in la eegin loo huro wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka oo munaasabadan ka hadlay ayaa sheegay sida xukuumadahan ay ugu dadaalayaan in baahida biyuhu ay noqoto ta koowaad halka xaafadda magaalada bartankeeda aan deganahay jaamacadda agteedu biyo ma hesho mashruucana wuxuu ka mid yahay mashruuci biyo ballaarinta waxaa imika qolada saxaafadda muddo laga joogo 7 bilood geedibla anagu joognaan waxaa laga yaabaa in Hargeysa lagu cabo bartamaha sanadka biyuhu wada gaaraan qaybtii u horreysay way nagal maanta mareyna waa intii dhanka xaraf ka soo bilaabatay waxaynu ugu xiga iyadoo loo ballaarin doono ballantaanu qaadayno biyaha lasoo gelinay barkada kaydka halkan la keenayo alhuda ee isha boorame in lasoo gaarsiin doono lagu xiri doono halkan oo biyuhu aanay ahayn intan waa bilowgii laakiin way soconayaan kolka warshadaas barkadaasi timaada biyo ballaarinta Hargeysa weyn timaadana waa lagu soo xidhaya halkan wasiirka khayraadka biyaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Baashe oo munaasabadda ka hadlay ayaa isaguna sheegay howlaha ballaarin ee wasaaraddiisa ee biyo gaarsiinta iyo baahitirida biyaha ee guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka weynba caasimada dalka ay xukuumadda waddo waxa weeye dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland meesha ugu badan ee xoogga la saaray ee lacagta ugu faraha badan loo raadiyey ee madaxweynuhu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan ee hormuud ka ahaa waxa weeye magaalada Hargeysa magaalada Hargeysa oo caasimadii dalka meesha ugu dadka badanaa lacag fara badan oo 60 milyan ayaa loo soo helay oo ku jirta qorshaha oo tiinanu ka mid tahay marka waxaan rajaynayaa insha Allah sanadka 17-ka horaantiisa in Hargeysa biyo badan hesho ama biyo wada gaaraan insha Allah idinkana runtii waxaan idiin ballan qaadanayaa inaan dadaal dheeraad ah idiin sameyno in kaydaad heshaan waayo waqtiga jiilaalku oo laga yaabo 3-4 bilood inaad biyo idinka go'aan sida hadda aan warka ku helay laakiin xaggaana waxaa laga sameynayaa dhaamam hoostaasi biyuhu u kaydsamaan maayirka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydi Solteeko ayaa kormeer ku tagay dhismaha waddo ballaaran oo ka kooban 200 kilomitir oo loo hirgelin doono caasimadda Hargeysa faahfaahinta warkaasi waxaa loo diyaariyey wariyahayaga Cabdiqaadir Cabdillaahi Nuur Almiise buqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydi Solteeko ay weheliyaan xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaa kormeer shaqo ku tagay dhismaha waddada 200 mitir ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay ka wado duleedka waqooyi ee caasimadda Hargeysa taasoo ay dowladda hoose u qorsheysay in lagu soo wareejiyo guud ahaanba magaalada Hargeysa dhismaha waddada 200 mitir ayaa ballanteeda hore waxay ka bilaabatay duleedka waqooyi ee degmada 26 Juun iyadoo u gudubtay degmada Gacanlibaax islamarkaasina ku sii socotaa degmada Axmed Macalin Haroon injineer Alid Sheekh Habiib iyo xildhibaan Xasan Shaar oo ka mid ah howlwadeennada gacanta ku haya dhismaha waddada 200 mitir ayaa ka warbixiyey iyagoo sheegay in waxqabadka dowladda hoose ay ka mid yihiin ballaarinta iyo qorsheynta waddooyinka waaweyn ee halbowlaha u noqon doona caasimada Hargeysa waxaana ay tilmaameen in waddada 200 mitir ay ka mid tahay qorshayaasha kala duwan ee horumarneed uu ku hoggaaminayo duqa caasimadda Hargeysa golaha deegaanka waxaanu joognaa waddadii 200 ahayd ee magaalada Hargeysa ku wareegaysay waad aragtaanoo agafiidigu ku jiraan waxaan ka bilownay waddada degmada 26 Juun imika waxaan maraynaa Gacanlibaax iyo Macal Haaruun ma dhexdoodii baan maraynaa magaaladana way ku wareegaysaa oo sideeda degmo magaalada way ku wareegaysaa waana qorshaha uu maayirku nagu hogayay waxaa kaloo naagiya xildhibaanada soo dhexbay xildhibaan Xasan Shaar maanta waddadii waxaa muuqata 2 degmadood oo isaga soo guntay Juun iyo Koodbuur oo hadda aanu Juun iyo waxaan u jeedaa iyo Gacanlibaax
وهذا مع الهارون لفت يري لفت مع الهارون نشوفنه وضدي وراك يسوي حبيبين قايل كي نبي قوة ونبوي مريان إن مقالات هذه لهاي رادو برد أول كورة تشين النا وضد السيد هذا مركن نقص يسوي إن قلب فرب بدن أو إن نقول عويي نكلا رادو جن عصير هوين لهاي أجري حسنا ذاك السي أدو دلنا يا عاصمة ده محمد أبو سعيد مدن ما يرسدي عاد هربا وشكتي قلب كي ونوسو كردي سيد عاد نوشكتي قلب إلا بعد نوسو قاري وحنو دولنا ونظهر تيود بورتاس وبور أضبع عسيال وأوين له بورتاس قلب كي بورمينا ونوسو ديرتي إلهي مهدي ما أنت عيان وطبيح الدونا حلبان أحمد آلي هيبي حلبان مبارك عبد الملو يا حلبان عباس وكم إذا قولها ديقان كعاسيبة دهار قيسا يا بان كود إفتيمياي إن وددان لبدا بقول يا متيرا ألقو ريجون دولا قودا هب دقلوي كعاسيبة ده سلمر كاسينا لغو قل لي يا هين سمحة ده لغو يا ريو قاديد كا قرنا لغو قادة يوه بلعدة عاسيبة ده وحسن شاقي وإن وددي لبدا بقول هاي أقوه الرئيسة مقالة هار قيسا تاسو مقالة هار قيسا كو ريج دونتا oo gaadiidka faraha badan leeyna wax qayb weyn ka qaadan doonta wadadani waa wado ku wareegaysa magaalada circulation ninka qalab kale magaalada dadka kama haye dadka muwaadiniinta u dhashay uu kamid qaar ka hantii road iyo qaar qalabkiisa qalab la mid ah haystana magaalada way joogaa waxa uu leenahay sida uu ugu horay idinkuna ugu hora walaalanti waxaan jeegnaa wadadii 200 ee caasimadda ku wareegaysay taasoo bariyahan bay ka socotay caasimadda gudaheeda goobtan oo ah goobtii maxaydey ay ka socoto hawsha iyo shaqadu waxaan aad u aamaneynaa duqa caasimadda Hargeysa iyo wafdigan hawshooda Cabdiraxmaan Maxamuud Caadi Sooteeko maayirka caasimadda Hargeysa ayaa uga mahadceliyay injineerada gacanta ku haya xilbanaanada wada hawsha lagu maamulayo wadada 200 mitir ee ka socota duleedka Qoyiga caasimadda Hargeysa iyo shirkadda Sam Cable oo ka qayb qaadanaysa dhismaha wadadaasi waxaana ugu dambeyntii uu maayirku baaq u diray dadweynaha aadaystay inay dhex digaan wadooyinka isagoo sheegay in dhammaan bacagta la marin doono dadka dhex diga hadda waa 7 shay inta shaqeynaysa waa 3 buldooser شوال إسكافيتر شاك همك له ويدي شدالك يقاري لشغيني وطاداني وحايمي كمارسا دقمدي أفراد بجليس إن شاء الله تعالى أفرت الدقميك لنا أفرت الدقميك لنا إن شاء الله تعالى مددا انتك بدان سعطو ayaan ku dhameyn doonaa iyadoo subaxdii iyo habeenkii laga shaqeeyay dadweynahaana waxaan soo jeedinayaa inay gacan siiyaan ee aynu marnaba ka horiman qof wada dhistay amba wada degay sida aqaladaaba loo dumiyay unba loo duminayaa magdhowna ma leh meel la dejinayaana ma jirto taad wada degto oo wada dhisatay in magdhow lagaa siin doono ama meel kale lagu dejin doono qofka wadada waa la banaynayaa cid wax laga weydiinayaana ma jirto Abdulqadir Cabdullaahi Nuur telefishiga qaranka Hargeysa gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroje ayaa waxa uu sheegay in xukuma kala duwan lagu riday dad ka ganaasan jiray maandooriyaasha kala duwan Khadar Maxamed Maxamuud Khadar qula ayaa warkaasi noo faahfaahinaya gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroje ayaa wuxuu kuna kala duwan ku riday rag lagu soo qabqabtay khamriga waxaana lagu soo bandhigay barxadda hore ee maxkamadda iyadoo khamriga lagu soo shubay isla markaana lagu soo qariyay caagadaha mooyaha saxda caagadaha kala duwan ee saliida baabuurta iyo shandadaha lagu rito dharka arintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli lagu jiro bishii barakeysanay Ramadaan isla markaana waxa uu sheegay gudoomiyaha maxkamadda in waqti haadirkan la casriyeeyay qaababka kala duwan ee loo qariyo khamriga khamrigan ayaa waxa ka hawlgalay soo qabashadiisa ciidamada booliska Soomaaliland oo kaashanaya shacabka ku nool magaalada Hargeysa yooday maxkamaddu ku xukuntay saddex sano xariga ragii lagu soo qabqabtay khamrigaasi gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroje oo TV-ga qaranka uu warramiyay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay tirada khamriga la soo qabtay waxaanu sheegay in sharciga la marin doono sidoo kalena waxa uu hambalyeeyay bogaadin soo jeediyo ciidamada booliska Soomaaliland iyo shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa sida fiican ee ay isaga kaashanayaan wixii xun ee uu dhimaya qaranka Soomaaliland isla markaasina sheegay in halkaasi laga sii wado dadaalka gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroje oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay inay raggan yihiin caadeystayaal khamriga isla markaana ay sharciga marin doonaan mar walba cid kastoo lagu soo qabto wixii uu dhimaya wixii dhaqanka ummadda ka soo horjeedaya diinta Islaamka waxa ku soo bandhigaynaa cadad dhan khamri ay booliisku qabteen oo Ilaahay ku guureeyay iyagoo dadkeena sharciga wanaagsan la shaqeynayaan oo ay bixinayaan xoog badan maxkamaduhu waajibkii ay lahaayeen ka mareen oo ay xukumeen
رمضان ماذا الحدود وحي محكمة انت رمضان تلحيد حكومتي شن إيه سقاشن حبو أو نوع عبو يقانو دريتينك أو عبد فيسو يهي لها بقول يكون تنميليتر نوع عناء كان قعان تكو هايو بقول يكون تنحبو أو شندد دانها تالي أحمد آرو الوسو ريدي تاسو بقول اسكن لغي باسان شر عم بقف شندد در كسيتا اسكن لغي تبال نورتي سيه قرمو كيسي لغو غلطي إذا سنة شاوان حكومي محكمة الله حكومتي سدح سنو يسدح مليان خمر دينا وكا محكمة دوري على مرق موشينا حام وحكما محكمة حكومتي انتي ركا انتي ربضان تا لباتن حبو وميسحا او قفسنا شدد كسوري دي بعو وكبه غير علاب وسيتو ودر حام إما روح لغا بحي خمر دي قالي لغو سوري ري وحلا مرايا أنا ما مسعنا بولس ولي مسعناني وحلا مرايا إن علاب تلسيتيك عن توكال لغا سوري دي خمر دي وخضر محمد محمود يا احمد ار تلفزيون قرن كسوماليلان حرونتا محكمه غوبلكا مرودجيح اغيانتا ويا نغلا خيدا يالكو وركاس ايدين كيمانيا وحرونتا غوديا تلفزيون قرن كسوماليلان او كوليا اي مغالدا هرغيسا لنا عورر كعالم كان حكومة دالك فرنسيسكا ايا قوبا عيارها كممنوع داي انتا السودان خبقا نوعيدي سكال دوان وريها ايقا عبد الميس ايا فافا انتا وركاس انو دياريي دولو دو دالك فرنسيسكا ايا خمرقا كممنوع داي قوبا عيكا سودان عيارها لبادو كوني نحي يتمك ترتم ايان ودامادا قارد يوربو ارنتان ايا وحا يدبس عطا صدح ايما الموت كوهر مركيس كوهر ايما دو دحي بوليسكا ايا تاقير ياشا اروركا مامولا كوبادا عكتا اي يوروب اي يوفا ايا باريتان كسامان ايا كدب مركي تاقير ياشا روشكو اي ووردين دالك دانك تاقير ياشا اقلان كدب مركي ايارتي لبادو دل دحمر ايسا يكسو دوماتي بربردا ارنتان لغوها كينا ايا خمبيغا ايب كيسا لغا ممنوع اي قوبا اي كسودان عيارها ايا اللو ويتش اذا ان امنغا ودن كاسي ودقنا شمو جيو انتا عيارها اللو قد اجرو dalka Mexico waxaa ka dhacay mudaharaad ay soo abaabuleen qaar ka mid ah macallimiinta waxa ka dhiga dugsiyada kala duwan ee dalkaasi waxana xabsiga loo taxabay mid ka mid ah gudoomiyasha macallimiinta sida uu markale faafaynta warkaasi inoogu diyaariyay wariyahayaga Cabdi Almeyse mudaharaadyo aad u ballaaran ayaa ka dhashay hoggaamiye macallimiinta Mexico oo booliska waddankaasi ay taxabeen hoggaamiyaha ururka macallimiinta ayaa waxa lagu eegay inuu la baxay lacag si sharci darro ah loogu wariyay xubnaha ururkaasi ee ku sugan magaalada Koonfurta ku taalla Oaxaca Ruben Nuzan waxa uu muddo 10 sano gaabaysa hoggaaminayay halganka loogu jiray in macallimiintu ay helaan mushahar wanaagsan iyo hanaan hufan oo ay ku shaqayn karaan taageerayaashiisu waxay sheegeen in Nuzan inaan wax dambi ah galabsanin dawladda Mexicana waxay ku eedeeyeen in ay ku xidhay sababo siyaasadeysan oo la xiriiray jidgooyo ay dhigteen oo ay ka dhigeen ayeerka magaalada Oaxaca iyagoo dalbanaya in la sii daayo hoggaamiyahooda macallimiinta maamula sidoo kalena taageerayaashu waxay intaasi ku dareen in ay ku baaqeen inaan la isugu soo baxo mudaharaadyo balbalaaran oo lagu dalbanayo in la sii daayo hoggaamiyaha macallimiinta ee dalkaasi Mexico warkii oo khiyaarta qiimeynta qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhay aad kala socoteen xarunta guud ee telefishanka qaranka Soomaaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa daawadeel waa naga intaasi waad ku maasantahay sida qiimaha iyo sharafta leh la socotaan baahimaha kala duwan ee telefishanka qaranka Soomaaliland warkan war lamid ah intaan ku kulmi doono waa Axmed Sakhdaar Xasan iyo khiyaartii kala duwaneed ee gala qayb qaadatay diyaarinta warka oo dhammaantimeedu ku dhaafaya meel ka soo joogtaan Ramadaan Kariim